saraakiil uu horkacayay taliyaha qaybta dabeylatanaada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal axmed maxamed cali sootareedisho ayaa kormeer waxa ay ugu tageen taliska ciidanka guutada shanaad qaybta dabeylatanaada ciidanka xoogga dalka ee ku sugan xarumaha muhiimka ah ee duleedka magaalada Beledweyne iyo gudaha magaalada. Saraakiishan oo uu horkacayay taliyaha qaybta 72aad jeneraal axmed maxamed cali sootareedisho ayaa kormeer indhaindheenna waxa ay ugu tageen difaacyada ay ku sugan yihiin ciidanka qaybta 72aad, gaar ahaana taliska guutada shanaad ee qaybtaasi ee ka howlgasha gobolka Hiiraan. Jeneraal Tareedisho ayaa kormeerka kadib warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay ciidamadana uu kula dardaarmay inay sii xoojiyaan howlgallada. Dhammaan qaybta 72aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku jirtaa howlgallo, hadday ahaan lahayd Hiiraan iyo hadday ahaan lahayd shabeellada dhexe. Howlgalladaas oo lagula dagaalamayo cadowga argagixisada ee Al-Shabaab, isagoo maxaanku yiraahdaa meel kastaba maxaanku yiraahdaa isku dayaya inuu culeysyo soo saaro. Howlgalladii ugu dambeeyeyna waxay ka dhaceen dhinaca shabeellada dhexe iyo dhankan Hiiraan, sida aagaga hoos yimaada maxaanku yiraahdaa deegaanka Farlibaax, oo ay joogaan ciidamo aada iyo aada u sharaf badan oo deegaankaas maxaanku yiraahdaa cadowga ka suuliyey oo macawisley ah, iyagoo macawisleydaas ay kaashanayso ciidanka qaybta 72aad gaar ahaan guutada shanaad. Sidoo kale waxaa howlgalladan ay ka socdaan dhanka maxaanku yiraahdaa u dhexeeya Beledweyne ilaa iyo maxaanku yiraahdaa degmada Matabaan, oo iyaduna cadowgu ay maxaanku yiraahdaa goobo badan ka soo buuxiyeen. Sidoo kale waxaa jira howlgallo iyagana maxaanku yiraahdaa saacad walbaba lagu sugo amniga magaalada, oo maxaanku yiraahdaa daafaheeda ay ciidanka qaybta 72aad gaar ahaan guutada shanaad ciidanka dhulka qaybta 72aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgasho, iyadoo aan hadda maxaanku yiraahdaa aan sidoo kale soo kormeernay deegaanadaas hore ee difaacyada, sida meelaha ay ka soo tuuri jireen mootarada ay dadka shacabka ahi ku dhibaataynayeen. Dhinaca kale, taliye Tareedisho ayaa ka hadlay howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka ay ka wadeen deegaano hoostaga degmada Balcad iyo wadada dheer ee isku xirta Jowhar iyo Balcad. Waxay howlgallo adag uga jirtaa maalmahan dhankaas shabeellada dhexe, iyadoo maxaanku yiraahdaa ciidamadu ay howlgallo ka sameeyeen wadada isku xirta Jowhar ilaa iyo maxaanku yiraahdaa Balcad. Sidoo kale deegaanka maxaanku yiraahdaa deegaano badanna ay cadowga ka sifeeyeen, sida maxaanku yiraahdaa Mukaydheere, Yaaqle, Dhagaxlow, Shanlow, iyo maxaanku yiraahdaa Xawaadley, iyo Jameeco, iyo goobo kaloo fara badan oo cadowga laga saaray. Howlgalladan maalmahaas maalmahan ay ku jirtay qaybta 72aad waxay qayb ka yihiin howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan uu ku jiro, sida kuwa ka socda maxaanku yiraahdaa deegaanada ku dhowdhowdhow Samareeb qaybta 72aad ee waddo, iyo kuwa ka socda maxaanku yiraahdaa qaybta lixdamaad aagageeda. Sidaas oo kale ayaa qaybta 72aadna ay howlgalladan ugu jirtaa adadag, waxayna ka gaareen guulo aad iyo aad u waaweyn. Cadowgana waxaa la gaarsiiyey dharbaaxo weyn oo uusan ka soo marnaba ka soo kaba doonin insha Allah. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.